السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waxaa la dhahaa Ibrahim Sheikh Ali Dini. waxaan ahay dhaqtar ka howlgala magaalada Columbus, khaasatan outpatient clinic la yiraahdo Midland Medical Group. waxaan kaloo ka shaqeeyaa magaaladan la yiraahdo Zanesville, Ohio, ayadana waan ka shaqeeyaa. marka maanta waxaan gudbinayaa wacyigelintii ay wadeen dhaqaatiriinta gobolkeena ku nool iyo Soomaaliya meel kasta ay joogaan, in ka mid ah maadaama ay jiraan masiibadan adduunka oo dhan asiibtay, aana u baahannahay mar walba inaan isxasuusino, isku wacyigelinno sidii aan uga tabaalaysan lahayn, in aan dadkeenna u gudbino waxa cudurkan uu yahay iyo sidii markaas aan iskaga wada kaashan lahayn annagoo wada dhan. waa masiibo weyn oo Ilaahay adduunka keenay, waddamo waaweyn oo aad u waaweyn oo xagga caafimaadka ku hormaray, xagga tiknoolajiga ku hormaray ayuu kasoo bilaabay, haddana waad arkaysaan meesha uu marayo. khaasatan magaaladan aan ku noolahay Columbus, Ohio, maanta waxay maraysaa kaysaska la og yahay oo la confirm gareeyay, boqol iyo lix bay maraysaa maantadan. Ohio ahaan waxay kor u dhaaftay inta la og yahay 800 iyo 80, dadka 800 iyo 80-ka 225 in lagu qiyaasay isbitaaladay ku jiraan. xaaladda critical care-kana waxaa ku jira in lagu qiyaasay 100 qof baa ku jirta maantadan, waana ka sii badanayaan maalin walba. maalinta ka dambeysa aad bay u badanaysaa. horta waa maxay cudurkan, maxaase lagu gartaa, see looga hortegi karaa, hadduu kugu dhaco maxaa kula gudboon? intaas mar walba waa inaan ku dadaalno inaan isxasuusino. cudurkan COVID-19 la yiraahdo wuxuu ka mid yahay viruses oo markaas aad u badan, oo markaas wayna soo jiri jireen cudurradan la yiraahdo coronavirus-ka, laakiin nambarkan COVID-19-ka ayaa ku cusub adduunka. waxaa jiray coronavirus ku dhica dadka oo asaga sida qufac oo kale wax weyn aan sii geysan baa jira. kan hadda socda wuxuu ka yimid xoolo, ayuu ka yimid, waa xooluhu ku dhici jiray, markaas dadkiibuu u soo booday oo dadkiibuu hadda ku dhacay kii xoolaha ku dhici jiray. marka jirkii bini'aadanka ma ahayn wuxuu yaqaano virus uu yaqaano maaha, virus uu iska difaaci karana maaha, saas daraaddeed ayaa keentay markaas inuu ummad badani ay u dhimato, maadaama jirkoodu aysan lahayn wax ka difaaca, waxaana uu yahay wax ku cusub. saa ogtihiin wuxuu ka yimid waddanka Chinaha, wuuna faafay adduunka dhan buu ku faafay, in ka badan dad lagu qiyaaso 400 ilaa 600 kun dad lagu qiyaasay hadda sii maraysay. inta dhimashadana saa la wada socotaan, maalinba maalinta kasii dambeysa way sii kordhaysaa. cudurkan wuxuu ku dhacaa qaybta la yiraahdo jirka, qaybtii neefsashada ayuu ku dhacaa, sida hawo mareenka, hunguriga, sambabka ayuu aad ugu dhacaa. markuu sambabka ku dhaco wuxuu keenaa qufac iyo qandho iyo neef qabasho, saddexdaas baa ugu caansan calaamadaha lagu garto. laakiin wuxuu kaloo leeyahay oo kala mid yahay fayrasyada caadiga sida qufac oo kale, iyo madax xanuun wuu leeyahay, wuxuu leeyahay hindhis, wuu leeyahay marmar jirkoo dhan oo ku xanuunaya, intaasna wuu leeyahay. dadka qaarkoodna caloosha calool xanuun iyo lallabo iyo waxaasna uu u keeni karaa. laakiin inta ugu waaweyn calaamadihiisu waxaa weeye waa qufac qalalan, neef qabasho
iyo qandho zaa'ida en se cudurkan lagu kala gudbiya waxa ugu badan oo hadda ognahay lagu kala gudbiyo waxa weey qof qaba oo markaas qof aan qabin ay la kul isla kulmaan oo marka neftiisi wixii respiratory droplet kisi wixii ka socday en markaas ay has asibta qofkaas qofkii oo qofkaas oo ku hindisay oo ku qufacay ama qofkii qabay meel uu taabtay en aadna taabato oo marka gacanta ku taabatay afkii ama sankii ama indhihii aad ku taabato taasna waa lagu kala qaadaa oo ku gudbi kara san ognahay hadda en ila hal ila saddex bari uu ku noolaan kara baa leeyraada viruskaas meelaha banaanka qof qaba meesha uu taabto kale uu kaga noolaan kara hadda meeshii marka taabato ayadoo masaxnayn oo kalin garaysnayn saas waa ku qaadi karta en madama aan kasoo sheekeynay sida lagu kala la isku faafiyo oo ugu weyn tahay qofkii meeshu taabanay qofkii qabay meel uu taabtay aad taabato oo kugu qufaco oo kugu hindiso en calaamadihiisiina aan kasoo sheekeynay oo ahaa qandhada neef qabashada iyo en qufaca goorma ayuu qofka dhakhtarka u tegi karaa ama wici karaa en cudurkan saan soo sheegay en waasaga kala midka ahaa qufacyadaas calaamadahooda kale qofka haduu isku arko calaamadaha aan soo sheegay ama uu la saaxiibay ama u dhawaaday qof qaba oo kale ee contact sameeyeen isku soo dhawaadeen wax saddex feet lix feet lix talaabo ka yar ay iskala sheekeysteen oo kale ka bacdi calaamadihii uu isku arko waxaa haboon intuusan dhakhtarka u tegin ama isbitaalka aadin inuu waco dhakhtarkii oo u sheego waxa uu isku arkay calaamadaha markaas ka bacdi baa qofka waxaa la leeyahay ama meeshii caafimaadka imow adoo afka ku xiran yahay markaasaa lagu baarayaa ama haddii wixii hayay ay yar yihiin qandho iska yar tahay xanuun yaroo iska yar tahay waxaa lagula tacaalayaa in la dhaho gurigaada joog albaabkaada soo xiro intaa ka biskoonaysid cid kale iyo ha u gudbinin adigu aad cudurka ha u gudbinin oo gurigaada iska joog see baad loo baaraa cudurkan sida ogtahay waxaa loo baaraa hadda waxaa lagu baaraa iswaab baa la sameeyaa bahal yaroo iswaab oo sanka laga gelinayo ilaa iyo daalqada hunguriga la taabanayo afkana mid baa laga geliyaa waddamo waxay qaadataa jawaabta in lagu helo wax ka yar saacad meeshaan hadda joognoo kale waxay qaadataa laba beri ilaa saddex beri ayay qaadataa markii qofka la baarana waxaa la dhahaa gurigaada ku laabo gurigaada joog ilaa jawaabta aad ka helayso waxaad iska soo qaadaa adigii cudurkii qaba haddii markaa jawaabta loo soo sheegana markaas caafimaadka qolooyin ku shaqo leh ayaa u sheegaya qaabka oo markaas nafsadiisa ula tacaalayo cudurkan see laysaga dhicin karaa saan ognahay wax daawo ah ma laha ma laha talaal daawo u gooni oo hadda lasoo saaray ma jirto sida keliya oo looga fogaan karo inuu kugu dhaco waxa weeye arrimahan soo socda inaad samayso kow nadaafadda inaad ku dadaasho nadaafaddu waa shardi ka mid a nisfu min aliimaan buu ka mid yahay nadaafadda inaad ku dadaasho gacantii aad dhaqdo saabuunna kula dhaqdo labaatan sekend ugu yaraan inaad gacantii dhaqdo inaad joogsaysato mar walba oo meel taabato kale aad iska dhaqdo haddii aad heli karin hand sanitizerka waxa la yiraahdo inaad isticmaasho waxaa kaloo haboon qof walba inaad ka fogaato ilaa lix talaabo inaad ka fogaato waxaa kaloo haboon oo kahortaga ah in haddii aad qufacayso ama aad hindisayso aad afkaada daboolato ama saanoo kale u qufacdo haddii aad og tahay qof qaba ka fogow waxaad laasimtaa nadaafadda intaas waa inta ugu badan oo hadda la og yahay qaabka
preventive ka oo qofkii marka ku mancinaysa inuu ku dadaalo xagga nadaafada inuu ku fogaado ka dheerashaha dadka in meel u dhow u jirsado maxaa yeelay qof qabo oo kale haddii u dhowaatid wuu kugu dhici karaa oo wuu kugu neefsan karaa haddii aad heli kartid bahasha wejiga lagu sanka lagu xirto oo kale waad isticmaali kartaa waad isticmaali kartaa marka suuqa aadi karto oo kale waa xiran kartaa qof kasto xanuunsan aad aragto ka dheerow waxaad kasoo qaataa qof kasto aad aragto inuu cudurkii qabo maadaama aad kasoo qaado inuu cudurkii qabo adigana waxay kuu sahlaysaa mar walba inaad foojignaato aad ka fogaato qofkaas cudurka qaba waxaan waa cadow aan la arkaynin cadowga marka la arkayo waxbaa u tabaabulaysataa si xeelad baa la timaadaa ay isaga difaacdo dagaal baad u qorshaysaa kan laakiin xeeladiisa cadowgan waa cadow aan la arkayn waa cadowgaas aan muuqanin marka qof kasta iyo meel kasta oo taabanayso waa inaad kasoo qaadaa inay cadowgii yahay waa taabatay gacmahaaday dhaqa qof baa u soo dhowaatay intii lagugu talagalay ka fogow kasoo qaad qofkaas inuu qabo marka intaas waa in aad kaga hortegi karto qofkii maalin dhaweyd hadda magaaladeenna waxaa ka dhacay dadkeennana aan u baahan yihiin inay ku baraarugaan kasoo qaad qofkii waa lagu sheegay ama waa isaga shakiyey qofkii haddii lagu sheego cudurkii ama looga shakiyo waxaa muhiim ah qofkaas inuu asaga isgaarantiilo in uu gurigiisa isku soo xiro haddii gurigaas musqul uu leeyahay uu heli karo qol iyo musqul isku dhegan inuu halkiisaas joogo cuntadii loogu keeno biyihii loogu keeno intay xaaladiisa khatar ka ahayn kasoo qaad hargab yar baa haya qanduu leeyahay qof qabuu u tegay markaasoo kale isbitaalka waxba kuuma qabanayaan haddaa isbitaalka aado way kusoo celinayaan gurigaada joog ciyaalka ka dheerow qofna yuuse kuusoo dhowaanin kana ilmahaygii ah kaalay haa dhihin waa odagaygii haa dhihin waa xaaskaygii haa dhihin ilaa 4-10 beri ama ilaa intii aad buskooto gurigaadaas joog qolkaadaas joog cidna ha u soo bixin dadka ha soo dhexgelin suuqa ha soo aadin ilmahaadana ka fogow maxaa yeelay magaaladeennan hadda aan joogno waxaa ka dhacday in laba qof oo waalid isku ah ilmo iyo hooyadood inay aada u kala fogaanin kabacdina laysku daartay haddana markaas ay labadoodiiba la xanuunsan yihiin marka ka fogaanshaha mar walba lagu leeyahay ka fogow maaha dadka ajnabiga keliya oo aada aqoon ka fogow maaha haddii adiga calaamadii aad isku aragto ama aad isku ogtahay lagugu sheego ka fogow haddii aad heli karto inaad hotel keligaa degto oo qol kiraysato saasa asxan ah saa samee haddii aad qol basement iyo heli karto iyo musqushiisa meeshaadas joog ilaa xaaladaada ay ka darnaato isbitaalada waxaa loo ogolyahay keliya dadka aadka u xanuunsan markuu qofka aada u xanuunsado ay naftii aada u dhibayso ay qandhadii aada u karkarinayso qofkii aysan waxba ka degayn isbitaalada markaasaa la jiifiyaa hadba xaaladiisa say ku salaysan tahay bayna isbitaaladu hadba qayb u geeyaan haddii iska sahlan tahay meelaha sahlan baa la geeyaa haddii aada u xumaatana waxaa la geeyaa critical care-ka meesha ICU-gaa la geeyaa meeshaasaa marka waxaa lagu siinayaa oxygen wax qalabkan la yidhaahdo ventilatorska ay u isticmaalaan oo markaas oxygen-ka siinaya tuubooyinkii waxaa lagu xiriyaa flamboyinkii saasaa lagula tacaalayaa maxaa yeelay qofkii guriga ma joogi karo markaas xaaladiisa waa xaalad aada u daran laakiin haddii qofkii uu sheekeynayo oo wax cunayo uu soconayo ma haboona inuu isbitaalka aado ma haboona waxaa haboon gurigiisa inuu joogo gurigiisana markaas uu isku daaweeyo daawada isaga daawo jirta ma jirto laakiin daawada laga hadlay waxaa weye haddii qandho hayso qandho jabiyihii ha qaato hadday lalaba yar iska hayso kaniinigii lalabadii ha qaato biyihii ha cabo cuntadiisii ha cuno saasaa laga wadaa laakiin hadduu aada uga darnaado markaas isbitaalka inuu aado ayaa qofkii loo shardinaya message-ka aan u gudbinayo ummadeenna waxaa weeye dal iyo dibadba jooga waxaa weeye in aad
لقاتو وعي جلينتا أي وضعن هاي أذاها عافي ماتكا وعي جلينتا علماء أي وضعن أي وضعن وحا مرمركا قاركوت أت أركيسا أن قف دهايا أن محا أكل فوغانينا أن وحي إلهي كانوا وانوغو دعايا وارون وحا لغا عراريو وقدر إلهي وحا لو أردينا وقدر إلهي قفنا تيسا ما دافيسو ما دافيو قف والبا وقت بولي هاي لكن تحدر بالغيري تحدر بالغيري مركا إنا تحدرنو إن وحي مركاس نفسد بين آلنك لغوبت بالنكرو قفك إنسانك نفسد ديسا وحكا قاليسان مالي هديبو إسلامي هاينا إسكابة داور كذا نفسد أو لبت باليو أيا وحوال بوكوين إن مال لسوغي ماذا إن لشيكيستو إن لعيارو وحاسو لن وحاكوين نفسد قفك إسلامك أما قفك بين آدمك سكستوى هلا سمي إن لبت باليو أيا كوين مركا وعي قلين تسيفي عن إن لوغو دغمو إن تلوينك عافيمات كذاتك أهل كوا هاي أذاها أي سوتشي ذينيان إن لقاتو إن مركز فريهي مر والبال إسكدقو أذيقو مسلم مركي وربا نادافسنا حتى نسيبت صور دق إن سابونتي استعمال أفكادي الدبولو إن كفوقو قفكي قابا أد أكتهي إن أما قفكو لدشا هادو أما قف هذا أقوم بها هذا قفكي مركز كفوقو إن واحة تلوينكا إن أي سوتشي ذينيان غوفرنرسك مقالة أوكالي إن لقاتو وقريها لتشوغو إن تاسبو وحا لغو منعنيا إنو عذر كيسي فافو ساس دراداد با شقوين كين لنستغو فسحي ساس دراداد با مركاس اسكول دين الله فسحي مركز تلوين كاس إن لغفا إيديستو وقتقاس آهي ستانا مركاس عيالكي ريركي وحا سوردان لعاويو إن تاسبو ومهيم إن عذر كان إن مكالا له قف إسلاما يقف قال أه مكالا له قف مدو يقف عد ما كلا لقف وين يقفير كرتي وكدعة وكرتي تتكون وكدعة إن هذا مجال ذن كوجير وحال سنة شر ناين فور بين وين مجال ذن هذا شو نادت كلا جهلي أول حنون سن مركا دت كوين بها أبد نادي إن دت كديلي لكن قفل بوديل كرا قفل بنا أدب أسامين كرا هايسدين أنا ير مركا وإجابت بادية santona samaynaya haysdeen ma kala le waa dhimashado kale dhimashadu miy kala leedahay qof weyn iyo qof yar marka waa iska dhimashadii kale marka haysdeen qof walba waxa waay wuxuu ku jira riskiga dadka waaweyn ha ugu darnaado dadka sanbabka markii hore laga hayaa ugu badnaadaan dadka sigaarka cabiyay ha ugu badnaadaan dadka ama kansarka qaba ama immune system kooda hoos u yaryahay ha ugu darnaadaan laakiin qof markaas safe ka ah ما تشيرتو مركا انتازنا حكا سنكو دافيا.